ان ساس وغوري سمح بين انا دوني ان كويديو ان مشرح باتاي وحدوني ساين مركله افرسن لو سو دورتو ان مانت سبتمبر وصدح ان تضبع شكل دي بحكومه سميسا ان مده افرسن او حلك هيسي ان انكستو مده كوردين الا بش اكتوبر سدن كده مده لو كورديي او حلقه دورشده فرسما درتي لو سميي ان محادس ليدهي افرتا سنه حلك هيسي وحا اد قبرتي اد كسبن كرتيد ان مركله لو دورتو ويا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد العزيز آدي آدي يوم أسنت آدي تيم كا في أو إيه وفرصة وين ويا عاوة دلنا يردي مقدش جوكتي دلنا يردي من يابلس جوكتي أنت بقى إن أي وضحيران اسم غليان سؤاله ذي أفكارته ذي اللي يسدونان آدي آدي فرصة وطاي في أو إيه دون هو ما أسنت أنت أكيد طبعا دل كان كما soo bilaabanin dawladnimadiisu cusub 4 sano la soo dhaafay dalkaan 90kii burbura ka dhacay 2000 waxa la sameeyay dawladdu ku meel gaarka ah ugu horeysay oo magaalada Cabta lagu soo dhisay intii ka dambeysay dawladdu badan oo isku xigxiga oo ku meel gaar ah ayaa dalku soo maray ilaa 2012 muddada wax badan la soo qabtay inkastoo caqabado badan dib badan dadkii jireen dawlad kasto ku meel gaar waxaan bay ku soo kordhinaysay dhurufti markaa dalka ka jirtay waxbay ka xalinaysay waxba maxuu ahaay fikr cusub iyo dadaal cusub ku soo kordhinaysay 12 sano ku meel gaar ka dib sanadkii 2012 ayay dhamaatay dawladdu ugu horeysay Soomaaliya oo aan ku meel gaar ahayn burburka ka dib ayaana loo dhiibay bisha September 2012 dabcan dhinaca sharciga iyo dhinac walba dawladda aan anigu madaxweynaha ka noqday ku meel gaar ma ayan ahayn laakiin haddana markaad hoos u dhugato shaqadii aan qabanayno dhan waxay ahayd shaqo xilliga ku meel gaarka ah in la soo qabto ay ahayd oo un dhurufti jirtay iyo asbaabo kale loo qaban waayay laakiin inkastoo in badan oo shaqadii ku meel gaarka loo baahnaa la qabtay haddana qaar badan oo kamid oo maanta la tacaalayna wali waxay ahaayeen shaqooyinkii xilliga ku meel gaarka ah la qaban lahaa muddadaas aan jirnay annagu waxa aan muhiimadda saarnay in mashaakilaadka Soomaaliya aad iyo aad u tiro badnaay mushkiladda ugu daran ee siyaasadda in aan xal u helno inkastoo mashaakilaadka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo mujtamaca dhammaan ay iswada wataan isla socdaan mid inta laga tago mid kale oo kaliya la hormari kara aanu jirin haddana muhiimadaha ama hortabinta ayaan ku shaqeynay waxaan xoog saarnay mushkiladda siyaasaddana in aan xalino hay-adaha dawladnimada ee dawladnimada hayn karana inaan dhisno talaabada ugu horeysa qaadnay waxay ahayd dawladnimada magaalada Muqdisho ku koobnayday muddadii 12 sano annaga naga horeysay magaalada Muqdisho inaan ka bixino oo aan gaarsiino dalka daafihiisa kala duwan maanta dawladnimada Soomaaliya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed nabadda amniga horumarka maxuu ahaay bulshada adeego iyo bulshada u baahan dhammaan meelo Muqdisho ka fogfog ayaa lagu qabtaa looga hadlaa dadaallo badan looga jiraa dalkani markaa dal wuxuu ahaa muddo dheer dhulkiisu dowlad la'aan uu ahaa oo xukuumada iyo wax maamulaha aanay ka jirin asbaabtaasna asbaabta shabaab oo dalkani inta u soo guuray oo u degay ayay ahayd marka maanta dalka maamulaha ka jiro dadku ay doorteen dabcan maamuladaasi wax badan oo kamid ah waa u dhiman yihiin waa tabar daran yihiin waa dhaqaale daran yihiin xirfadii dawladnimada iyo dhaqankii dawladnimada in badan oo ka maqan yahay dhulka ay ka taliyaan loo igmaday dhammaantii ma kontroolaan waxaasoo dhan way jiraan laakiin waa maamulo dhismay curtay oo curdan ah oo kori doona haddii la yiraahdo dhawaana hana doono guud ahaan dalka oo dhan haddii la yiraahdo marka waa mid ka mid ah haddii aan soo qaado dhinaca maxaan ku raadaa siyaasadda inta aan sameynay amnigiyay raad ku yeelatay dhaqaalaha bulshada raad ku yeelatay adeega bulshada la siinayay ay raad ku yeelatay oo intaba wax la taaban karo ay ka qabsoomeen marka midaas aan ku hormarin lahaa marka waxaad leedahay madaxweyne 4 sano hawshii aad soo qabatay way istaahishaa in dib lagu doorto dabcan sidaad ogtahay dadkeena siyaasiyiinta ee dalkan jooga oo anigu aan ka mid ah kuwa ugu da'roon inta dalkalada dhalinyaro ay yihiin dabcan wasiirada waad aragtay baarlamaanka waad aragtay maamul goboleedyada qaarkood in badan kamid aragtay dadka talada ku jira waa dad dhalinyar
inta badan ama qaarkoodna dhashay qaarkoodna soo hana qaaday muddadii ay dhibaatadu ka jirtay marka ma qabno dad career politicians ah oo siyaasadda inta meel hoose ka soo bilaabay ku soo koray oo maxaan ku daaday ku soo gaaray meel aad u sarreysa marka dhamaanteen waxaan nahay pioneers iyo entrepreneurs political entrepreneurs marka khaladaadkeena iyo waayo aragnimayaradeena wax badan marka 4 sano la soo dhaafay anagu waxaan leenahay waayo aragnimaan kasbanay dadaal badanaan abuurnay wax badan oo horey loo deliver gareen waayay ayaan deliver gareynay anagoo ku duldhisaynay wixii muddadii ku meel gaarka la soo qabtay in badan oo ka mid ah ku sii duldhisaynay ayaan meel badan soo gaarsiinay waxaan garanaynaa maanta bilowgii sanadii aan ahaynay waayo aragnimo yaradu wixii ay naga gaabiski ay noo keentaan garanayna waa sababta aan u arkayna in fursad kalena la siiyaahi inay dowlad dhisidda Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya ay u tahay value added oo maxaan ku yiraahdaa wax qiimo ku soo kordhay oona dadajin kara safarka dowladnimada waxaad moodaa madaxweyne tiro halkan joogtaa inay walwal ka qabaan dhinaca amniga sababo la xiriira argagixisada Minneapolisna waxaan ka arkay in qaarkood ay gacanta taagayeen maxaad adigu ku tilmaami lahayd aragti ahaan jawaab dadka weli walwal ka qaba dhinaca badbaadada iyo dhinaca ammaankooda sababo la xiriira dhinaca gargaarsada waxaan aaminsanahay dabcan magaalada Muqdisho taariikhdeedii dambe ama taariikhdeedii hore haddii dib loo raaco waxay ka mid ahayd magaalooyinka qaaradda Afrika ugu ammaan badan xagga ammaanka oo xorriyad iyo meel walba iyo waqti aad doonto saacadda aad doonto aad socon kartid dhibaatadii dhacday dagaaladii sokeeye burburkii kadib hadda amni darrada Muqdisho ka jirta ama Soomaaliya ka jirta guud ahaan waa midda argagixisada way jirtaa hay-adaha dowladda ee mas-uulka ka ah amniga in ay sisi meel qaarkood inay ku liitaan ama ku tabardaran yihiin laakiin mushkiladeenna amni ee maantana haysatahay waa argagixisada waxaan hubaa haddii aan dib ugu noqdo dhalinyarada joogta Minnesota ama joogta London ama joogta Paris 10 sano ka hor sida loogu noolaa Minneapolis iyo sida maanta loogu noolyahay ama Minnesota sida loogu noolyahay sida maanta loogu noolyahay waa kala duwan tahay wixii la dareemayay iyo waxa maanta la dareemayay 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor waa kala duwan tahay marka fenomenadan cusub ee argagixisadu waa wax cusub oo nagu soo wada kordhay dadku inay amni darro dareemaan xaq bay u leeyihiin laana baabuur kastoo meesha mariyo goormuu kugu qarxi doonaa ma garanaysid ma marka qaarkood midka kula socda ee baska kula saaran baska dhexdiisa miyuu isku qarxin doonaa kan kula tukanaya ee masaajidka jamaacada kugula jiraahi ma isqarxin doonaa yacnii waa uncertainty waxaas aan la garanayn ee dadkii oo dhanna ku dhex dhunsan ee mujtamaca inta ku dhex milmay ku dhex jira dadkaasina ay yihiin dad muxuu ahay maskaxdoodii iyo wuxuudii aad loo ta'siiriyey waayo waxa keenay marka dhalinyaradu amni darran dareemaynaa inay yiraahdaan waa arrin maxaa ku yiraahday maanta duruufaha jira ay dhigeen laakiin waxaan rabaa inaan la wadaago ayaguna ay aan hubo inay marqaati igan yihiin inta Muqdisho ku nool bas maanta amni darrada argagixisada ma dareemaysee caalamkoo dhan meel kastoo la joogaa maanta laga dareemayaa Istanbul, Brussels, Paris, all of them marka laakiin Soomaaliya waa meesha ugu rajo roono way ka imaanaysaa magaaladan baabuurka qarxaya iyo qofka isqarxinaya laga cararayo maanta laga cabsaama shakiga laga qabaayo beri baaban soo marnaba oo dadkaasi waa kuwo soo dhuunta hadda ayagoo aan dhuumanayn oo jidad ka taagan ay dadka jidka ku dilayeen ama ku karbaashiyeen ama maxaan ku raada ay ku waxaynay yaaba la soo marayba marka maanta ayagoo dhuumaalaysana waxay sameynayaan berrina dhuumaalaysigaasi waan ka saayid calaynaynaa hadii waxaan rabay bal su'aal inaan weydiiyo madaxweynaha laba maalmood kadib markii la doortay madaxweynaha 3 maalmood inay ahayd oo maleynaya waxaa lagu weeraray hoteelka Al Jazeera wuxuu ka badbaaday shilkaas toddobaadkana waxaan mar kale ku soo toosnay qarax ka dhacay madaxtooyada afaafkeeda waxaan filayaa inay askar fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda siiba kuwii madaxtooyada inay ku dhinteen marka arrintu haddii amni tahay waxaa la doonayaa inay cid mas-uuliyadda qaado madaxweynuhu ma aqbalsan yahay siyaasaddii amniga ee soo socotay 4 sano inay fashilantay sidoo kale istaraatiijiyadaas in la bedelo oo wax cusub lagu eego ma tahay waa mahadsan tahay Haaruun horta intii naga dhimatay Allah u naxariisto waana ka xunnahay dad waliba qaali ah
ayaa weerarka hadda u dambeeyo tilmaantay nooga dhintay oo aad iyo aad ciidamadeena ka tirsanaa magac iyo muxuu ahaa ku lahaa. Waxaan rabaa siyaasaddii amniga dalka inay fashilantay maya ma qirsan inay fashilantay. Waxaan ka hadlaynaa la dagaalan argagixiso waaye amni caadi ama ka hadlayno. Magaaladan baabuurtaa lagu dhici jiray, dadkaa lagu afduuban jiray, hablaha Soomaaliyeed oo aan dembi lahayn ayaa lagu kufsan jiray, dadka jidka inta lagu toogtaa jidka meesha dhinaceeda qayilaad lala fariisan jiray. Amniga caadiga ee rutiinka ee dawladdu ay ku guuleysato waa kaa. Maanta ma dhacdo magaalada cusub baabuur in lagu dhaco, ma dhacdo qof jidka inta lagu toogto aan argagixisadu aanay samaynin in ninkii toogta haddana meesha inta iska fariisto koob shaah inta wacdo iskaga cabo, ma dhacdo in dad inta la afduubto meel lagu xareysto oo lacag intaasoo lacag ha la isiidaa lagu gorgortamo maalmo dhan lagu gorgortamo oo culimmadu ay cararto oo odayaasha ay cararaan oo wariyaha reer hebelahay la yidhaahdo oo lasoo tuugtamo lacag la bixiyo muxuu ahay ma dhacdo. Haaruun, mar kalaan rabaa inaan ku celiyo wixii maalmo yar ka hor Gaziantep iyo Istanbul ka dhacay ama ka dhacay Paris iyo maxaan ku yidhaahday Brussels, waaye waxa Muqdisho ka socdaa kama duwana. Mana dhihi karno dowladahaas caalamka oo dhan ayaa fashilmay oo maxaan ku yidhaahday amnigooda fashilmay. Soomaaliya amniga caadiga ahay progress aan caadi inuu sameeyey dagaalkii sokeeye dalkan waa ka dhammaaday. Fowdadii dagaalka daba socotay oo afduubka lahayd oo dadka dilkiisa lahayd oo checkpointyada sharci darrada ah oo magaalada meel walba yaala lahayd way ka soo dhammaadeen. Marka amniga iyo hay-adaha amniga dalkaana way soo korayaan. Horumar aad iyo aad loo taaban karo dadka Soomaalidu maanta ayagoo qurux badan oo xaragoonaya oo baabuur qurqurxoon wata magaalada ay ku marayaan oo hodheello qurqurxoon jiifa oo jardiinooyin qurqurxoon galabtii ku soo baxaya ayaa magaalada ka jira. Marka waxaan dhihi karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga intaba horumar buuxo la taaban karay, amniga ka gaareen, la dagaalanka argagixisaduse waa socdaa. Cabdicaziiz, waa mahadsan tahay. Waa dareemi karaa muxuu ahaay arrintaa ka hadashay ee ku saabsan muxuu ahaay waa nasiib darro, waana wax laga xumaada in arday imtixaankii jaamacadda ugu dambe u socdo kale maanta wadada inuu mari waayo. Laakiin haddana dhinaca kalena waxaan ku eedaysan nahay baabuurta qarxa wadda ee madada dhex mushaaxaysan in la jooji waayo oo la celi waayo. Maxaa loo dhigi waayo biro abinda weyta halkaana ka hadlin, maxaa biro iyo muxuu ahay jid laamiga loo celi waayo, baabuurta loo celi waayo. Baabuurka ugu dambeeyey halkan hotel SYL ku qarxay horteeda iyadoo ciidanka amniga kuwa ka tirsan ay ka daba cararayaan oo gadaal ka xabadaynayaan, kuwii halkaa taagnaa isgoysku ku qarxa taagnaayna ay xabadaynayaan oo qarxay. Baabuurkii maandhaweyd airport ku qarxay laba baabuur oo isdaba socotay ahaayeen, midaa checkpointiga soo dardaray, kii kale xabadaynay joojiyeen, markay joojiyeen ay kusii carareen oo ku qarxay. Dhallinyaro muxuu ahay amniga ka tirsanaa ku dhimatay. Waxaan rabnaa horta in aan qirno isla ogaano ciidamada dhallinyarada amniga ah ee amniga ku mashquulsani, yacnii waxa ay samaynayaani ma aha meel dad soo shaqo doonta, ma aha dad naftood hurayaada oo ummadda iyo dalka iyo danta dalka iyo amniga nafti u huray waayo. Dabcan midda aad ka hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkii 2012 waxaa nimiday iyadoo askartu wax mushaar la yiraahdo aanay qaadanin. Maalintiina askariga $1 oo raashina uu leeyahay marar badanna aanan la helin. Maanta askariga ka tirsan amniga Soomaaliya mushaar uu leeyahay, raashinkiisi maalintii $1 ahayn waa laba jibaari, $2 uu raashina uu leeyahay. Laakiin waxa aan laga been sheegi karin waxay tahay annaga dalka dhaqaale yariyanahay, maaliyadda budgetkeenu waa kooban yahay. Budgetkeenna intiisa badan weliba mushaar ugu badan yahay, 146.7% weliba hay-adaha amniga ku baxaa budgetka dhan inta ka soo hartaa dowladnimada inteeda kale lagu maareeya.
sidaas ay tahay dowladda Soomaaliya iskuma awoodo budgetkeedaas iyo kaashka dakhliga soo gala inay si joogto ah bisha kowdeeda askarta ama amniga oo dhan mushaar ka siiso waxa kale adeega iyo qalabkii u baahan yihiin ay soo iibiso iyada marka markii qalabka la soo iibiyo la yiraahdo ilaa askari inuu ammaan sugaa loo baqaro u baahan yahay rasaas u baahan yahay uniform baybu dawladda Soomaaliyana iibiso hadii caalamku dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin qoryaha iyo rasaasta iyo waxa ay inuu caalamku noo keeno caalamku hal xabad oo bastoolad aan ma siiyo 4 sano aan joognay caalamku xabad bastoolad aan ma siinin laakiin uniform iyo baabuur Cabdibilaal iyo waan siiyay laakiin baabuurka Cabdibilaal iyo wiilka uniformka gashtay ma dagaalami karaan qoray iyo xabad ka dhacaysa oo nooc walba kala waaweyn hadaan haysan marka budgetka dawladda in mar walba dhinac loo leexiyo marna hub iyo rasaas lagu soo iibiyo ciidamada labada bilood saddexda bilood oo ku xigtana maxuu ahaay mushaarkooda hal la siiyay la yiraahdo waayo waxa oo maxaan ku yiraahday aad arkaysaan laakiin dawladdu budgetka ay leedahay 147 amniga ku baxa raashin maxaan ku raaray rasaas mushaar intaba ciidamadii sidaas ay mushaarka qaadan jiray maanta garaabday mushaar ku qaataan dable arifle laba arifle ilaa maxaan ku yiraahday general isku mushaar maaha awalna si siman ay u qaadan jireen si siman markiiba la helo guna yaro isku mid oo jananka iyo askarigu isku si u qaataan marka wax badan waa la soo sameeyay wax badanna dabcan waa naga dhameeyeen oo duruufahaas aan ku jirnaa laakiin sheekadan fogaatay ee askari waa gaajaysan yahay ah sida loo sheegay uma jira waxba ka jira laakiin sida loo sheegay uma jirta waa tahay waad mahadsantay madaxweyne Minneapolis baan rabaa inaan kugu celiyo oo ku noqono laakiin fariin baan ka sidaa mid ka mid ah ilaalada ee madaxtooyada magaalada dhowr cishaan jooga mar aan madaxtooyada soo gelay maanta mid ka mid ah ilaalada ciidamada madaxtooyada u yiri waxaan maqlay inaad madaxweynaha wareysi la yeelanaysaan fadlan waxaad iga gaarsiisaan fariin ah lacagteennii aaway marka ma hubo inuu run sheegay inuu run sheegay laakiin waxa uu yiri fariinta madaxweynaha iga gaarsiin Cabdicaziz waa ma beenuu sheegayaa ma dhahayo ciidamadu waa ka maqan yihiin mushaaraad waa mushaaraadku constant joogto ma ah asbaabta aan sheegnay ayay uga maqan yihiin askarigaasi inay 100 runtiis tahay waa macquul waa taa waad mahadsantahay Minneapolis baan ku noqonaynaa Haaruun Macruuf waa tahay aad baad mahadsantahay Cabdicaziz Xuseen Cusmaan goor dhaweyd waxaa jirtay cilad dhinaca farsamada waas maqal weynay su'aal waxaa weydiiyey madaxweynaha mid ka mid ah dhageystayaasha halkan jooga Xaydaruus Axmed Cabdiraxmaan waa wiil 14 jir su'aashiisu waxay ahayd waxaan aad u doonaynaa dalka Soomaaliya inaan ku soo laabano hooyooyinkood iyo aabbayaasheedu mar walba waxay noo sheegaan Soomaaliya tagaysan Soomaaliyana mar walba qarax iyo dhibaato iyo dagaal baan ka maqalaa sidaasi darteed ma doonno inaan waqtigeed inaan ku bixino inaan fasax u tagno ama xarwo ku taal Ohio ama gobol kale oo Mareykanka waxaan doonaynaa Soomaaliya inaan ku soo laabano madaxweynuhu muxuu u sheegi karaa waalidiintayada doonaya inay nagu soo celiyaan waddanka laakiin ka walaacsan amnigii waddanka wiilkayga waa runtiis waa walwal jiri kara oo dhab oo maxaan ku yiraahdaa saxa waaye laakiin waxaan rabaa kooxda VOA ee halkan joogta inta aanay Muqdisho ka tegin in ay tagaan goobaha Muqdisho ku yaala qaarkood sida beerta nabadda ama xeebta Liido dadka joogana ay soo wareystaan dhalinyarada ah iyo meeshii ay ka wada yimaadeen ee Muqdisho magri yimaadeen dareenkooda sida uu yahay inay soo wareystaan oo ay gaarsiiyaan message-kaas waa run dhibaatada la tilmaamay ama la sheegayaa Muqdisho culayska uu haystaa argagixisada dagaalkeeda ah laakiin maanta magaalada Muqdisho business-ka ama ganacsiyada ka furan ee hotel leh ee maxaa ku raadahay maqaaxiya leh ee supermarket-yada leh inta badan iska leh ee keentay waxay u badan dad ka yimid qurbaha dhalinyarada faraha badan ee maalinta Jimcaha kumanaanka gaaraya xeebta Liido joogana intooda badan waa dad qurbaha ka yimiday ama beerta nabadda joogay dalka waa lagu soo noqday welina waa sii dhiirigelinaynaa in la soo noqdo la yimaado sida banaanka looga haysto ama masuulka saaxiibadeen saxaafaddu ay bixiyaan midka 100% ama laakiin inaad aragto iyo inaad maqasho waa kala duwan tahay wiilkayga waxaan leeyahay imow magaalada Muqdisho ilaahay idinkiis waxna ku gaari maayaan
tahay waad mahadsantahay haaruun macruuf madaxweyne waxaan doonayay intaanan fursad kala siin dhallinta muqdisho ku sugan bal inaan ku weydiiyo anigu maxay tahay waxa ugu muhiimsan ee dhallinyarada soomaaliyeed aad u qabatay afartii sano ee aad xilka haysay waayahay horta dhallinyarada as a background waxa waaye mujtamaca qaybta ugu badan waaye laakiin waxaan rabaa wax yar cabdicasiis inaan masawir ka bixiyo xaaladda dhallinyarada soomaaliya joogta kuwii qurbaha tegey ee fursadaha waxbarasho iyo mid walba soo hela maaha soomaaliya dhallinyarada joogtaahi xaaladeedu waa sidan maalintii burburka dalka uu ka dhacay ee 1990-kii wiilkii ama gabadhii 5 sano jirtay da'da iskuulka lagu bilaaba joogtay maanta 30 sano ayuu wiilkii jiraa gabadhiina jirtaa waxay u badan tahay inay hooyo tahay wiilkuna uu aabba yahay weligiina aanu iskuul tegin meel xirfad lagu bartana aanu tegin 70% in la midana da'daasay ku jiraan oo muxuu ahaa sodomeeyada iyo wixii ka yar ah ayay ku jiraan fursadaha shaqada waa mid daadata laga hadlay oo kooban 5,000 oo shaqaale ah ayaa dowladdu u shaqeysay wiilku haruntiis laakiin 4 sano ka hor 1,200 u shaqeynaysa dowladda 4 sano 5,000 shaqaalaha dowladda rayidka a gaaray kuma jiraan hay-adaha amniga iyo ciidamada amniga laakiin waxaa 5,000 ka badan oo kumanaan ah ganacsiga furmay iyo howlaha dib u bilowday dadka ka shaqeeya ama kuwa ayagu lafsadooda shaqaysta oo waxay 4 sano ka hor magaaladan bajaajka ma ay jirin maanta meeqa bajaajaa magaalada ku socota meeqa ku shaqaysato oo ku nool meeqa hodheela magaalada ku fogol meeqa supermarket meeqa ganacsi inta ka shaqaalaysana ka badan dhallinyaradu markaa duruufaha ay ku sugan yihiin waa fursaduhu waa ku yar yihiin waa qiraynaa waa sababta dhallinyaro badani ay marmarka qaarkood u duubsadaan kuwa argagixisada ah ama kuwa badaha muxuu ahay burcad badeedii hore aa jira ama hadda badaha ku taarin dhallinyarada annaga waxaan samaynay 2 siyaasadood oo ah dhaqankaas iskuul aadid la-aanta ah in la joojiyo oo iskuulaadkii publica ahay dalka dib looga unko oo laga furo maanta 150,000 oo arday ayaa waxay dhigataa iskuulaad dowladdu ay leeyihiin oo public ah oo bilowday sanadkii 2013 iskuulkii ugu horreeya publica ahay oo dowladdu ay leedahay la furay 5,000 oo macalin ayaa bayroolka dowladda ku jirto mishaarku marna ha helaan marna ha ka baaqdee laakiin macalimiin dowladda u qoran oo macalimiintii dowladda ah jaamacadda ummadda soomaaliyeed ee 1,200 arday dhigato oo 6 kale waxaan siyaasad dowladdu qaatay in la joojiyo dhaqanka iskuul aadis la-aanta waa bilow waana sii ballaaran doonaa guulaysanaa mid siyaasadda labaad oo dhallinyaradu ku jiraan waxay dhallinyaradaas ka baxday habkii dhallinyaranimada iyo waxbarashadii iyo diyaargarowgii nolosha ee fursaduhu ay ka lumeen ee u saamixi weysay duruufihii dalka jira awgood in dugsiyo farsamo dib inta loogu furo dib xirfada loo baro si ay nolosha caadiga ahayd ugu soo noqdaan labadaas siyaasadood ayaa dowladdu qaadatay wixii tabardarri iyo awood yari iyo dhaqaale yari ay ka reebtay waa goonigeed laakiin dhallinyarada hadda jirtay cusubna inaanay iskuul la-aan ku dhicin oo aanay iskuulka ka baaqsan kuwii horey uga lumayna in aan nolosha si kale loogu soo celiyo siyaasadda dowladda soomaaliya ee maanta jirtay ay qaadatay ku shaqaynaysa waa intaas oo dhowr dugsiyo xirfadaha iyo dhowr dugsiyo caadi aba lagu furay maanta dalka ay kaga dhaqan galeen dhallinyarada soomaaliyeed ee badaha ku dhimanaya ee maalin walba tahriibaya maxaa qorsho ah oo aad u haysaa mudane madaxweyne arrinta maxaad uga jawaabaysaa dee inta aan hadda ka hadlayay oo ahayday dhallinyarada in waddadii hore oo maxaan ku rahdaa lagu lumay oo dhallinyarada dhibaatadu ay ka soo gaartay in waddadaa la jaro oo dalka 23 sano kadib iskuulkii ugu horreeyo public oo dowladi ay leedahay laga furaahi kadibna kuwagii u kale ay ku sii xigxigsadaan isdaba kacaan waxay ahaydee waxaan isleeyahay wax dhaxalgala oo dib loogu soo noqday weeye in maanta arday soomaaliyeed oo baranaya medicine dhakhtar noqonayahay jaamacad uu dhigto oo aan laga rabin fee tuition fee aan laga rabin mid kale ah engineering uu baranayo oo jaamacaddii ummadda uu dhiganayo oo ayadana aan laga rabin oo xanaanadii xoolaha la baranayo oo baari la baranayo marka dhallinyarada inaan waddadii hore loogu dhumay ee dhibaatadu ay ku soo gaartay inaan ka leexino waa mid waa qodob aan leeyahay waa dhaxalgal waxaa kaloo dhaxalgala inaan daba cararnay oo aan daba soconno weli
kuwii yani la lunsaday nimankan argagixisada waxaan ay u waxeeyeen inaan daba kacnay oo aan amnesty u fidinay kuwoodii ka faa'iidaystayna aan xirfad barashadaas aan dib ugu celinay oo ilaa iyo 1800 oo dhallinyaraa oo dhaqan celin lagu sameeyey xirfadana la baray ay maanta qaarkood kalluumaysatay yihiin qaarkood maxaan ku iraahdaa ay makaanig yihiin qaarkood ay koronto yaqaan yihiin oo noloshoodii ay shalay violence-ga ama cunfiga ay ku kasbanayeen maanta ay ku kasbanayaan si xalaal ah marka dhallinyaradu dowladda waxay u ahayday muhiimadaha ugu waaweyn oo u horeeyo waxaa kaloon rabnaa doorka dhallinyarada ee siyaasadda iyo muuqaalka aan siinay golaha wasiirada ee maanta jira inta dhallinyara ee ku jirta waad arkaysaa ugu horeyn ka bilaaw wasiirka dhallinyarada ka bilaaw oo dhallinyarada meeshaan fadhida in badan oo ka mid ah aan dhihi karo waa kasii da'yar yahay xataa iyo maxaa karaa in la mid ah marka dhallinyaradu siyaasadda dowladda ee hadda iyo waxaan rajaynayaa mid kuwa mustaqbalka soo socdo in ay tiirdhexaad in laga fekero horumarinta dhallinyarada marka annagu waddadaasaan furnay waan bilownay waddadii way furantaha waana la qaadi doonaa ilaa mustaqbalka dambe soo socda sannadaha soo socda laakiin mushkiladda dhallinyaradeena gaartay labada caqdi ka badan ama muxuu 20-ka sano ka badan mushkilo lagu xallin karaa ay hal teeram oo 4 sanaa oo hal dowladi ay joogtay ma aha laakiin annagu waxaan dhignay waxaan samaynay oo kale boolisiga horumarinta dhallinyarada siyaasada maanta dalka u degan horumarinta dhallinyarada iyo waddada loo maraayo ka hadlayso oon laga habaabin marka annaga waxaan dhignay aasaaskiiyaan dhignay aqalkuna inuu ku dul dhismaa aad iyo aad aan u sugaynaa insha allah waa maatinta dhallinyarada ama ciyaalka xaafadda waxaa ku qasbay inay ama badda ku daataan ama ay shabaab galaan oo maskaxdooda la dooriyo inay number one uga horeyso dowladdaada oon wax fursada siin haba yaraatee wax fursada siin haba yaraatee taas haddaan kuu kala dhigdhigo madaxweyne 4 sanaa waddanka madaxweyne ka ahayd adiga iyo xukuumaddaada waxaan isleeyahay ama ummadda codkooda aanu ku hadlay aaminsannahay inaad ku guuldaraysateen inaad fursado u abuurtaan idinku awooday inaad abuurtaan waxaad ku abuuri karteen nationally hadday tahay regional hadday tahayba inaad ma aragtay dhaqaalaha waddanka soo galaya hadday tahay iyo ina national community waxaa ka helaysaanba hadday tahay laakiin fokuskiina dhan waxaa geliseen siyaasad iyo iscaylcaysi maamul goboleed hadduu yahay iyo federal level hadduu yahay marka ma isleedahay madaxweyne su-aashiida haddaan soo koobo waxaa ku qasbay dhallinyarada inay ama badda ku daataan ama ay xagjirnimada ku biiraan inay number one mas-uuliyaddeeda adiga aad qaadaysid oo madaxweynihii waddanka aad tahay maxamed daahir waa mahadsan tahay su-aashaada claritiga laakiin aniga waa kaaga aragti duwanahay dowladdan ma qabo iyo aniga ka madaxweyne ahaan dabcan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay dhib kastoo dalkan ka dhaca mas-uuliyaddiisa waa qaadaya haddii mid oo farsamo xumo iyo siyaasad xumo ay keento hadday tahay iyo haddii mid si kale ku yimid hadduu yahayba mas-uuliyaddayda iyo meeshan jooga ayaan ku qaadayaa waa qaadaya laakiin waxaan rabaa maxamed inaan ku xasuusiyo dalkan sidiisaba waxaad tiri siyaasaddaas ka daba ceyrceyrsanaysaan dalkan sidiisaba waxa meeshaan dhigay siyaasad xun waayo dalkan dhaqaale xumo meesha ma dhigin adduunyada dadka ugu qanisanaan nahay 9 milyan oo hektar oo dhul ahaan qabnaa oo 2 webiyo joogto a leh xoolaha afrika barkabita markii waa ugu badan nahay xeebta ugu dheer afrika kalluun ka buuxaan leenahay intaas waxaa dheer khayraad bihaan oo dhulka hoostiisaan leenahay dunida dadka ugu qanisanaan ka mid nahay oo ku nool haddana dadka ugu faqrisanaa ka mid nahay waxaana faqrisiyey waa siyaasad xumaatay siyaasadda in la dhisaa waa muhiimadda koowaad haddaan siyaasadda laga heshiinin oo aan dowladnimada lagu heshiinin wax fursad oo walaa dhallinyaro walaa waayeel walaa gabar ay heli kartaa ma jiro dhallinyarada maanta duruufaha aad u xanuunka badan ee aan wada sifaynay oo markaan tilmaami tagna aan ku fiicannahay inaan tilmaanno waxaana geyeysiyey waa siyaasad xumaatay siyaasaddaas xumaatay haddaan la fix garaynin oon la hagaajinina waxa kaloo dhammi ma imaanayaan maalina xaggaan usii qaxaynaa maalinta kalena xaggaan u qaxaynaa marka siyaasaddu waxay ahayd priority haddaad tira warkiigi waan ku bilaabay dalka in dowladnimo lagu baahiyo oo dowladi ay timaado markaasaan qaninimada aan leenahay markaas keliyaan ka faa'iidaysan karnaa dadnimadeennu waxa iyo qualitiska aan leenahayna markaas keliyaan ka faa'iidaysan karnaa marka waxaan leeyahay madaxda lagu dhiirigeliyo siyaasadda inay ka heshiiyaan dhinaca sanda ay u hagaan haddii aan la yiraahdo mid ka mida dhallinyarada soomaalida ee kusoo koray xeryaha qaxootiga xuseen suud baa la yidhaha magaciisa xuseen su-aashaad weydiinayso madaxweyne waa maxay
aad ayaa ugu mahadcelinayaa idaacadda v o a iyo Twin Cities Public Television oo barnaamijkan aad ka quruxda badan maanta martigeliyey. First of its kind waaye, magaalada lagu qabto town hall noocaan ah. Aad ugu mahadcelinaya idaacadda v o a iyo dhammaan madaxweynaha Soomaaliya. Su-aasha weydiinaya waxay tahay 2013-kii anoo hal sano markaas Mareykan joogay, Columbus Ohio kula kulmay, maalinkaasna waxaa weydiiyey oo ugu weyneed waxay ahayd madaxweyne, maadaama aad tahay madaxweynihii ugu horreeyey oo rasmi ah oo Soomaaliya ee hesho 24 sano, maxaa ka tegaysaa oo legacy ah wadankan annaga dhallinyaraanahay, Minneapolis, London, everywhere, Soomaalida ka imaneysa dhallinyarta, mustaqbalka wadankeen inuu qurux badnaado waan jecelnahay. Legacy-ga ka tegaysa dhinac walbale maxay ahaan lahayd? Maanta su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya wadan wuxuu ahaa aad u burbursan, habeen kaliya laguma dhisi karo, labacsanaan badan way jirtay, alaar failures aa jiray. Laakiin su-aasha aan weydiinaya maanta maxay tahay, maadaama aniga ah kusoo koray xeryaha qaxootiga dhadhaab, nin cadaana uu UNHCR ka socda maalo wuxuu nagu dhahay 24 sano oo kaamkan u dhisnaa, kaamkan wuxuu soo saaray gabdhihii iyo wiilashii ugu aqoonta badnaa ee abid Soomaali intay burbursaneed uu kaamka soo saaray. Kaamka qaxootiga dhadhaab waa tagtay, waa kaaga mahadcelinayaa. Kenya Shalit waxay dhahday waa xeraynaa kaamkaas, maadaama aad awoodi la adihiin 2011-kii awaartii baaneed ee Soomaaliya ka dhacday, inaad dadkii Muqdisho 10 maal meel u jirta fiila Soomaaliya aad dib u dejin u sameysaan, maxaa Kenya oo la seexaateen heshiisa in qaxootiga la soo celiyo? Xuseen waa mahadsan yahay, waa runtiis, waana ku faraxsanahay isagoo xeryaha muxuu barakaca kusoo koray maanta inuu qof mustaqbalkiisii dhisay oo hagaagsan inuu yahay. Aad iyo aad ayaan muxuu ahay ugu faraxsanahay, waa idiila fiican. Waa runtiis, waan tegey xeryaha qaxootiga ee dhadhaab, waa run inta uu ka sheegay xeryaha qaxootiga ee dhadhaab. Waxaan rabaa inaan sheego, yacni qaxootinimadu waa xaajo aad iyo aad u dhib badan, wax aad u qurux badan ma aha, laakiin haddana dadka xeryahaas ku jira meelo badan oo Soomaaliya ah fursado ka wanaagsan ay haystaan, oo haddaba uu tilmaamayey oo ah in ay wax barteen. Kuwii la mid ahay laga yaaba meelihii laga cararay ku haray inaanay fursadaas helin waa laga yaabaa. Marka xali waa saas, waxaan u tagnayna waxay ahayd dadka waxaa soo haray arrinta soo noqoshada. Waxna waa mabda' oo inaan aan annaga lafsadeen isla qaadanno u baahan, waxna waa farsamo. Dalkan dadkiisu inay ku soo noqdaan horta waa mabda' waay, waa in dadkii dalkan ka cararay waa inay ku soo noqdaan. Dalkan dalaan ahayn ma laha, dalkaanay leeyihiin isagaa dalkoodii ah. Dabcan duruufihii dalkan dadka awalba shalay ugu carareen in badan oo ka mida weli way jiraan, laakiin haddana annagu waxaan aaminsannahay in dalkan lagu soo noqdaa inay tahay sida saxda, dalkanina uu ku wanaag ku gaarayo dadkiisa inay u soo noqdaan, dadkuna ay wanaag ku gaarayaan iyo karaami iyo cizi ay ku yeelanayaan. Marka taas waa mabda', mana siyaasadda dowladdu waa ku dhisan tahay, mana qarsoono. Waxaa soo hartay dalkan ugu soo, dowladda Kenya markii ugu horreysa mar hore sanadka bilowgiisii iyo sanadka hore aakhirkiisii ayay dhahday dadka waan daldalaynaa, xuduuddoodaan geynaynaa, dalkooda aadaan. Dalkaagii aad meel loo dhaafo ma laha, laakiin xeerar caalami ahaa jiro qaxootiga maamulo oo lagu heshiiyo. Dowladda Kenya waa la fariisanay, waa wadahadal dheeraan la galnay, heshiisaan la galnay, oo mabaadida aan sheegay ku salaysan, dadkeenna waa naloo soo celinayaa, laakiin si nidaamsan oo qawaaniinta caalamku ay qabto ayaa lagu soo celinayaa. heshiiska dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dhex yaallo, oo ay aadda qaramada midoobay qaxootigana ay qayb ka tahay, heshiiskaas waay. Dadka inta la soo xaabiyo in xuduudda lagu soo daadiyo, inta la soo xaabiyo meel aan ammaan ahayn in la keeno, wax ka dhalana ma jiraan oo aan ahayn berri inay haddana noqdaan, ay meeshii ku noqdaan oo safar kala galaan. Marka dowladda Kenya annaga heshiisaa naga dhexeeyo, dadka in la soo celiyo, ayar ayar loo soo celiyo, si nidaamsan loo soo celiyo, ayagoo noloshoodii meeshii Soomaaliya ka degi lahayn la garanayo, xero qaxooti inay soo baxaan ay Soomaaliya dhexdeeda xero kaloo qaxooti ku galaan annaga diyaar uma ahayn. Waxaan rabnaa markay soo noqdaan in noloshoodana wax taraan, dhaqaalaha dalkana ay wax taraan, oo dad wax soo saar leh ay noqdaan. Dabcan hal mid waa xaqiiqo, tuuladii shalay laga yimiday ee muxuu ahay 10 neefo ariga iyo maxaan ku rahaa 2 sacaad lagu haystay 20 sano qofkii ilmihiisiina ay wax barteen, isaguna nolosha noocaasa galay ee barta caafimaadka agta ka deganaa, maanta inuu u noqdaahay waa fursad aad iyo aad u yar. Marka waxay u baahan tahay dhammaan in tuulooyin cusub iyo magaalooyin cusub la dhiso, oo laga dhisana meel
dhaqaale ahaan dadkan ayaguna isku hayi karaan dadka marka barnaamij weyn oo dib u jeedisin oo dowladda Soomaaliya arinta soo noqoshada qaxootiga heshiiskaas aan ugu jirnaa arinta uu abuurista tuulooyinkaas iyo magaalooyinkaas dhaqaalaha soo saari karana Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa heshiis uga jira madaxweynaha Bangiga Adduunka maalintii dhaweeyday shirkii Japan iyo Afrika Nairobi ka socdaan kulan ka yeelana arintaas mashaariic waaweyn oo dadkaasi loogu diyaar garoobayo ayaa socda ee laiskama soo xaabinayo dadka lama soo daadinayo haddii aan la yiraahdo markaa waxaan rabaa wiilkayga Xuseen inaan intaas u sheego waxaa garabkayga midig taagan Faadumo Cabdicali oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ee ku nool Faadumo dabcan su'aasha ugu weyn ee qabto waxay la xiriirtaa sida ay noo sheegtay arrimaha tahriibka iyo dhalinyarada badaha iyo saxaraha isku shubaysa iyadoo weliba aan arintaasi loo aanayn karin dhinaca ammaanka oo la og yahay in gooban nabada ay dhalinyaradu ka tahriibaan Faadumo su'aashaada bahda VOA waan salaamayaa waana ku mahadsantiin fursadaad siisay mudan madaxweyne haddaad ii ogolaato waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal ku weydiiyo waxaan mataqaanaa taariikhdaada inta badan ku jirta inaad bah waxbarasho ka soo baxday dad badan oo ardayn aad soo saartay waxaan ula jeedaa isbuucan hadda ku jirno waxaa jira ku dhawaad 10 jaamacadood oo ay ka qalin jabiyeen ilaa arday gaaraysa 10 kun markii la isku daro magaalada Muqdisho 10 kun ee arday soo baxday joogaan waxaa xaqiiqo ah inay sii joogi doonin sanadaha soo socda ama bilooyinka soo socda waxaan hubnaa ama maalin walba aragnaa in doonta ka baxda Masar ama ka baxda Talyaaniga inay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed isla markaana hooyo Soomaaliyeed ay ka ooyi doonto guryaha Soomaaliyeed oo laga yaabo dad adiga aad kuugu dhow ama dadka madaxweynaha aad u tahay ka mid ah inay maalin walba qoysaskooda ooyin badan dareemaan mudane madaxweyne waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka ka cararaysa waxaan ku jiraa dhalinyarada ee waddanka jecel ee joogi doonta hamigana kule inay sii joogto dhalinyaro badan oo naga tahriibta waxaan maalin walba ku qancinaa qisay qabsatana ka mid ah inay dalka ku soo laabtaan oo yimaadaan oo dadka tahriibana ay faamilkeena ka mid yihiin qisadii ugu xanuunka badneyd waxay ahayd in dadka tahriibay dhalinyaro ka mid aan maalin faceboraha bulshada ka wada hadlaynaan ku qanciyeen oo waddanka ku soo laabto ilaahay amarkiisa waxaa dhacday qaraxii liida inuu dhaco qaraxii liida asxaab badan oo asxaabteyda ka mid aan ku waayey anoo Facebook dhigaya ama ugu tacsiiday inay ila soo hadlay qofkaas marka salaam calaykum uu yiri waxaan ogaahay wuxuu i weydiin doonaa inay tahay Muqdishadii shalay ku soo laabaday ugu lahayd inay tan tahay waxaan ula jeedaa saas uu tahay kama noqosan dalka dhalinyarada tahriibaysa 500 kumaanka kulan ah adigu madaxweynaad u tahay anaguna waa walaalaheen iyo mataqaan asxaabteena haddaan soo koobo su'aasha dhalinyaro badan oo rajo fiican baa jirta ubaxa caasimada ka mid oo wadada markaad airborka u sii socotid ama soo laabatid wadada ubaxyo fiican ka beeray waxaa ka mid a ubaxa rajadu mataqaan ahaa dhalinyarada qaxoontiga ka sheekeynaysa Kismaayo ku abuur su'aashaydu waxay toos u abaareysaa waxaa jira dad 10 kun ku shaqeeya magaaladan waxaan aaminsannahay ardayga soo baxa haddii 10 kun 10 dhalinyaro ah min $1 loogu shaqaaleysiyo ama 500 in 10 qoys ay ka faa'iidi doonto ma rajaynaysaa inaad 10ka qofka 10 kun ku shaqeeya ama lacagaha waaweyn qaata in lagu sameeyo qiimo dhimis oo markaa 10 qoys looga farxiyo su'aasha ugu dambeysaan ku daraya waxay tahay in ku soo gabagabeynayo waxaad ka dhawaajisay madaxweyne in bajaajtu ay tahay shaqo abuurka ugu weyn ee dhalinyarada magaalada ka sameeyeen waxaan xasuusannaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay sanadkan gudihiisa 2 wiil oo bajaajilayaal ah mid aanay weli qoyskayga dhow ah in lagu dilay ee welina dileen askarta dowladda madaxweyne maxaa tala ama aad dareentaa markii lagu sheegay in wiil bajaajila ah oo ku qancay inuu dibadda ka soo laabto isagoo baajo uu bajaaj wado isla markaana uu ku ganacsado inaad mataqaanaa madaxweynana u tahay maxaadna ku qancinaysaa qoysaskaas ay ka dhinteen wiilashaas bajaajta waday waa maasanta Faadumo waa mahadsan tahay buuxii khalfiyaadka aad ka hadashay waa dhammaan waa sax wariyuhuna waa kii tilmaamay oo yidhi dadka wada tahriibaya ee colaad iyo qarax kama cararine asbaab kale oo dadka tahriibisa ayaa jirta asbaabtaasna waa wada garanayna asbaab dhaqaale waaye asbaab fursad la'aan waaye waxaa aad Soomaali dadka Soomaalida uga tiro badan kuwa dalal burburna weligood aanu ka dhicin dagaal sokeeyna aanu ka dhicin haddana degan
kuwa ka cararaya oo u cararaya, weliba kuwa qaarkood dalal betrool iyo maxaanku yiraahdaa shidaal soo saara dadkoodii ay cararayaan oo ay badaha ay sii jarayaan. Marka waa fenomena aad iyo aad u dhib badan oo qarniga 20-aad ku soo kororti weeye dunida, waana ka xunnahay, raalli kamahay. Laakiin waxaan rabnaa dalka Soomaaliya fursku waa ku yaryihiin, dhalinyarada la isku mahayo in fursaduhu ku yaryihiin, waa run fursaduhu waa yaryihiin. Laakiin dee fursadaha in la abuuraahi fursadu ma abuurmi karto, asbaabtii fursad la'aanta dalkan dhigtay wax badan oo ka mid aha weli taagan. Hal maalinna laguma wada xalli karo waad sheegteen, oo adikaaba qirteen inaan hal maalin lagu xalli karin. Laakiin waan daba joognaa, waana la xallinayaa, waqtiga u baahan tahay inay xallismaan. Ma jirto ama dowladda aniga aan madaxda ka ahay ama mid kale qof kale madaxa kiiyo biri timaadaay cid maanta 2 sano gudahoodan muxuu ahaay 8 milyan aa lagu qiyaasaa dhalinyarada Soomaalida ah ee Soomaaliya joogta, maa kuwa dibadda jira. 8 milyan ee dhalinyarada da'doodu 35 sano ka yar tahay, oo qaarkaa 8 milyan 35 sano ka yar, 4 kamida ama 5 kamida ay weliba da'doodu ay da'dii shaqada tahay, aan biri shaqo siinayaa. Laakiin waan bilownay, waana socota, waan gaarina. Qofka 10,000 qaata faadum, waxaan rabaa inaan u sheego horta dowladdu mushaar 10,000 ma bixiso. Dowladdu mushaarka ay bixisaa 1,200 dollar ugu badan, dowladda mushaarka ay bixiso minimum wage 200 dollarna way ugu yartahay mushaarka ay bixiso dowladda. Inta u dhaxaysa unbaa shaqaalahaas ay ku dhex jiraan oo gradeskooda ay kala yihiin. Laakiin hay-adaa jiro dad khubara ah oo Soomaali ah oo qurba joogta u badan weliba, oo yimaada dalka oo aqoontooda keeno, laakiin qarashka aad sheegaysid ugu fadhiyo 10,000 qaato, 5,000 qaato, qaarkood 10,000 ka badan qaato, yaa jooga. Xirfadda ay yaqaanaan wiilka aad la jeclaan lahayd lacagta ama wiilashaad la jeclaan loo qaybiyo maanta ma yaqaanaan. Laakiin haddaba isbeddelaa socdo, tartiib tartiib way sii yaraanayaan. Dhalinyarada qurbaha ka imaanaysa ama kuwa ku qanacsano sida dhalinyarada Soomaalida kale saaxiibadooda ula nooloo badanaa jiro oo mushaarka dowladda ay bixiso qaata, aqoontii xirfadiina leh dibaddana ka yimiday. Laakiin kuwa jiro marka bangiga adduunka ama bangiga Afrika ama hay-adda muxuu ah UNDP ay qof khabiir ah la rabaa tiraa oo ay muxuu ah advertisement websites ku sameyso soo abalaay gareeyo anda lacagtaas lagu soo qaato. Soomaaligana maahane kuwo kale oo cadcadna lacagtaasi ka badan ay qaataan. Marka haddii kii cadaanka ahay dhinac fadhiyo khabiirka ahay oo 20,000 qaadanayo kan Soomaaliga, see 10,000 oo sii kara annaga inaan ka dagaalano oo aan ka istaagno ma aha. Laakiin midda kalena fursadna uma haysano lacagta dowladda inta la siiyo, dowladda dadka ay rabto ku kiraysato ama ku tababaratanno, weli fursadaasna way naga maqan tahay. Dowladdu miisaaniyadeeda iyo shaqaalaha civil servantska ah waaye midka ay 100% kontrolsho. Ninka ama gabadha 10,000 dollar qaata, labada option noo furan waxay tahay ma rabno, yay noo imaanin, mana jirto inaan dhaano. Oo qof cadaan aana loo keeno ama qof ajnabi aana loo keeno, iyo inaan muxuu ahay ayadaa Soomaaliga ah ama marka qaar aan Soomaaliga ahaynba aan qaadano. Marka taasi duruufahaas ayaa keenay. Waxaan rabaa aad iyo aad waxaan u badan tahay wiilka la dilay, wiilal badanna way naga dhinteen, Allah u naxariisto, kuwa argagixiso dishi iyo kuwa dulmi lagu dilay. Laakiin waxaan rabaa ciidan Soomaaliyeed ma aha ninka dilay, waa nin dambiile ah oo dambi galay, oo qof Soomaali oo walaalkiisu aan dambi lahayn dilay waaye. Marka waxaan rabaa inaan la dhihin ciidanka Soomaaliyeeda aa dadka laayo ama dadka dilay inaan la dhihinaan rabaa. Nin askari ah dowladdu 25,000 oo ciidan ay leedahay oo military ah, ilaa 10,000 ku dhawaad booliisa, 4,000 oo ciidan ah dowladdana kala duwan, yaa si dad badan sitood ugu shaqeeya. 1, 2, 3 iyo wax dhacay oo wax dilo way ka soo baxayaan. Adduunyadii ugu casrisanaad, ugu dimuqraadisanaad, ugu shuruucda adkayd, Soomaaliya 1993-1994 markay yimaadeen waagii Yunusomta, wixii halkan ka sameeyeen waa la garanayaa. Marka askartu way ku jiraan, wayna ku buuxaan, waana ka soo bixi karaan kuwa. Laakiin maxkamada ciidamadu leeyihiin, maxkamada ciidamada qalabka sida la yiraahdo, askarigii dambi gala la geeyaa, waa la xukumaa, xabsiyaa la geeyaa. Kii dil mutaysto, dambi dil gaarayna, maxkamada dilay ku xugtaa, waa la toogtaa, oo capital punishment dalkaa ka jira. Marka askariga wax dilay ma dheera mar dhow hadda ah waddadan muxuu ahay ceelgaabta horteeda ah ayaa sidaasoo kale nin askari ninku joog joog intuu inuu istaago, dad waxay ku doodeen askariga baabuurkan soo cararayo joog uu yiri askarigaanu joogsan waayey, muxuu ahay inuu xabad ku ridaahay oo saxay.
midda kale waxay ahayd si kale loo jooji karaa baabuurka jira qofka nafta bini aadamka maxaa loo qiimeyn waayo loo waxay marka amuuruhu waa leeyihiin laakiin qof soomaali ah in la dilaahay cudurdaar ma lahan dowladduna weligeed uma yeelin mana u yeelayso ciidamaduna kuwa dembigaas galaa maxkamadda ciidamadaa la geeyaa wixii sharciga ay ka mutaystaan oo sharcigu qabaa la marsiiya waana ka xunnahay haddii ay dhacdo arrintan ibrahim way su-aashaada maxay tahay su-aashii waxaa waaye madaxweynaha gabdhaha aniga ejkeeya soo caadan karaa waxbarashada waayahay su-aashaas haddaan mar kale ku celiyo waxa weeyaan madaxweynuhu maxaa gacan uu ka geysan karaa waxbarashada gabdhaha muqdisho sundus waa mahadsan tahay gabadhayda su-aasheeda waa sax gabdhaha hadda oo aan madaxweynahahay oo madaxweynaha jamhuuriyadda aan ahayna waa heer markaan muxuu ahaay qof taclinta ka shaqeeya ahayna waa heer waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo waayeygii fiicnaa oo taclinta aan ka shaqayn jiray jaamacaddii beriga aniga aan ka ahaa rectorka oo aan macad yar ka bilaabatay ilaa markii da anigoo aan ka soo tegayayna jaamacad muxuu ahay weyn oo muxuu ahay dhowr kun arday dhigata ahay 100 gabdhood ayaa mar walba jaamacad oo public ahayd profit ma ahayn oo community contribution lagu sameeyey jaamacad private oo dad leeyahay ma ahayn 100 gabdhood ayaa mar walba jaamacaddu scholarship siin jirtay oo qarashka jaamacadda lagu siin jiray si gabdhaha fursadda loo kori waa kow marka ardayda jaamacadda la qaadanayana waxaan u sameynay positive discrimination oo ah gabdhaha in si gabdhaha tirada gabdhaha ugu badan ee suurtagalka ay u galaan wiilashana grade gaar ah lagu qaadan jiray gabdhahana grade gaar ah si loo fududeeyo admissionkooda marka jaamacado badan oo maanta jiraana weli way sameeyaan dhallinyarada faraha badan ee hadda maxaan ku raadaa ay tilmaantay faadumo ee 10 ku dhow ee sanadkan 2016 ka qalin jibisay jaamacadaha ku yaala muqdisho ma haya nambarkii laakiin waxaan ubaa statisticska haddii dib loogu noqdaahay gabdhuhu inay tiro aad iyo aad u badan oo runtii oo dadka aanay qiyaasi karin inay ka yihiin marka gabdhaha soomaaliya joogaahi soomaaliya oo fursadaha jiraaba sidoodaba ay iska yar yihiin laakiin intii la helo haddana gabdhuhu kuma fursad xuma siyaasadda dowladdana dee horumarinta haweenku waxay brioritiskay ka mid tahay wasaarad gaara ayaa haweenka horumarintiisa aan leenahay marka arrintaasi dee tii siyaasaddana waaba tii baryahan laysku haystayo qoortana loogu dhagaanoo gabdhaha maxaa 300% waa inay siyaasadda soo galaanna lahaayo na lagu haystayba marka overall guud ahaan sundus dadaalkaasi wuu socdaa laakiin haddana waddada horteenna safarka noo dhiman weli waa sii dheer tahay sundus waa mahadsan tahay kaaga mahadcelina waqtigaaga su-aasha koowaad waxaan doonayaa waxay ku saabsan tahay bangiga dhexe lacag baa laga qaatay adiguna madaxweynihii dalkaa tahay musuqmaasuqaa dowladdii lagu eedeynaya saraakiisheedii in bangiga dhexe lacag intaas laga qaatay runtii dad badan oo soomaaliya qaarkood waxay ku leeyihiin lama yaabayno wax meesha ka socdaaba musuqmaasuq iyo iskaumareyna jawaabta inaad bixiso waan doonayaa su-aasha iigu dambaysa waxa weeye musharax baa tahay doorasha la gelaya inkastoo doorashadu xadidan tahay haddana waxaa la leeyahay madashii iyo asxaabtii doorashada iyo farsamada waday inay bahasha soo dhaafto loo malayn maayo inay soo dhaafto marka labadaasi su-aalood si kooban maxaad ku soo cabdiaziiz waa mahadsan tahay midda koowaad bangiga dhexe soomaaliya dembiyaa ka dhacay yacnii bangiga dabcan dadka loo shaqaalaynayo baaritaan badan iyo amnigooda wuxuud waa la hubiyaa laakiin bangiga waxaa ka dhacay musuqmaasuq maahan waa xatooyo waxaan u malaynayaa musuqmaasuq iyo xatooyana labay kaliyiinaan u malaynaya iskuma darsana bangiga dhexe soomaaliya lacagaa xatooyo ka dhacday dadkii khasnadda ka shaqaynayay dad ka mid ah ayaa lacagtii bangigii khasnadda ugu jirtay lacag faalsa ah ku bedelay oo dollar ah dollar inta qaati dollar faalsa ah muxuu ahay khasnadda geliyey saddex hay-adood oo kala duwan oo hay-adaha amniga dalka ayaa baaristaas hadda gacanta ku haya booliiskaa baaraya sugidaa baaraysa xeer ilaalintaa daba taagan u baaraysa dad mas-uuliyiin ahoo bangiga ayaa su-aala laga weydiinayaa qaarkood la xidhay qaarna muxuu ahay weli su-aala ku socdaan oo dembi dhacay waaye dembigana wixii ku habboonaay tallaabadii la qaadi lahaa in la daba cararo dadkii lasoo qabto
dadka lagu tuunsan yahay dembigaas inay galeen qaarkood weli waa maqan yihiin lama hayo laakiin waa la daba joogaa waa la raadinayaa hay-adaha dowladda ee amniga ka shaqeeyo dhan baaritaanka sidaasay ugu kala jiraan labello kala duwan marka bangiga waxaa ka dhacay musuqmaasuqmaa waa xatooyo xatooyadiina waa la daba joogaa waa crime oo maxaan ku yidhahday ma aha corruption ma aha kaas marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo wixii baaritaas socota ka soo baxdana dabcan publicana u doontaasi bangiga imagekiisa loo nadiifiyo oo loo dhaqo haddii alla yidhaahdo midda ku saabsan murashaxnimada haddii shalay 135 oday oo adeera oo wanaagsan oo soomaaliyeed baarlamaanka inoo soo qoreen oo hal ka midihii oo fursad u haystay 5 xildhibaan 6 xildhibaan 3 xildhibaan inuu soo qoro oo lagu eedaynayo luuqa inta lala galaya muxuu ahaay xoogaa yar loo taagayaa odaga aniga qor la yiri marka odaga sidaasuu kugu oo dadka ku soo qoray shalay eeddu ay meeshaas joogto maanta haddii aan niri odagii waxba soo qori maayo 51 qofood oo wax dooranaysoo keenaya 51 qofoodna isagu keligiis keeni maayo ee hadba kursigaasi jufooyinka uu ka dhexeeya nabadoonnadooda dhamma intii isku yimaadaa baashu siday wax u qaybsan jirtay inta u qaybsadaa keenayo 51 qofood ciddii xildhibaan rabtee baasha ka tirsana 51 soo hor istaagaysaa markaasay ku tartamaysaa oo la dooranaya 135 oday ayaa baarlamaanka federaalka ee 275 xildhibaan ka kooban ee maanta 4 sano noo shaqaynayay ee hadda waqtiga kasii dhammaanaya keenay maanta in ka badan 14,000 oo qof ayaa codkooda sanduuq ku ridayo oo isla 275tii shalay 135 oda ay keentay keenayo waxaa intaas dheer dad 1,000 qofood ka badan oo rayid ah ayaa ka shaqaynaya oo maamulaya oo ku dhex jira oo guddiya leh madax bannaan leh oo guddi heer dowlad goboleed leh oo guddi heer federaal leh oo ku mashquulsan guddi xallinta khilaafaadka iyo wixii dacwooyin ahoo jira ka jawaabo oo ayagana madax bannaanaa jooga oo la dhisa oo la dhammaystiraya hadda waa dhisan yihiin intaa waxaa dheer kormeerayaal caalami ah iyo duljoogayaal iyo dad badanaa jooga meel waxay ka dhacaysaa xamar 2,000 kilomitir u jirtaa xildhibaankii maanta lagu soo dooranayaa shalay iskool buliisiya xamar ku taalo lagu doortay marka intaas marka la ysku daro ma waanay ahayn horumar la sameeyey oo xaggii dimuqraadiyadda meeshii ugu dambaysay laga gaarayay hal qof hal cod ahayday ee tuulada iyo ceelka berri inay ka dhacda la rabo loo sii dhowaaday muqdisho iskool buliisiya inta laga tegay haddii baydhabo iyo garoowe iyo kismaayo iyo cadaade iyo la gaaray soo looma sii dhowaan degmadii iyo tuuladii iyo ceelkii berri inta la geeyo sanduuqii qof iyo codkiis inay ku soo ridaan safarkaas ka soo bilowday carta 2002 ee intaad aragtay in bagaati iyo jowhar iyo baydhabo iyo iskoola buluti ee soo maray ee maanta sii marayo cadaade iyo garoowe iyo baydhabo iyo kismaayo waxaan anigu arkaa inuu yahay horumar weyn oo dhinaca ama dowlad dhisidda ama dimuqraadiyadda ama yaraynta la yaraynayo qaabdarrada waan dhammaynay ma dhihi karno laakiin waxaan aad u yaraynay oo aan dhihi karaa aad iyo aadaan u yaraynay in si sahlan oo lacag yar oo 4 lacag oo la dhiibay iyo si sahlan oo nin madaxi ukuma anigu ma garanayo meesha doorashada kale maba joogaba mana mada anigana waxaa i quseen waxay tahay xildhibaanada yimaadaa madaxweynaha dooran doona madaxweynaha laguma dooranayo meeshaas marka maratoonkaas dheer maba gelayne halkaana sugaynaa ma goo marka baarlamaanku yimaadaan sugaynaa marka waxaan leeyahay waxay tahay waxyaabaha aan dadka soomaaliyeed khaasatan dhalinyarada aan jecelahay inaan ku dhiirigeliyo inay aqbalaan annagu dowladnimadii safaray weli ku jirtaa iyo dhismo meelay soo gaartay oo fog weliba berrina meeshaas meel ka fiicanay gaaraysaa waxaan dhahaa mar walbana waa ku celceliyaa perfectionism kuma dacwoonayno kumana doodayn inaan perfect nahay laakiin waxaan ku doodaynaa progress inaan horay u soconnay oo meeshii shalay aynaan joogin oo meeshii shalay aan gadaal u fiirinayno kasoo gudubnay waxaan ku doodaynaa taasna maxuu ahaay waa xaqiiqo dhaba oo jirtaay soomaaliyana way socotaa marka cabdicasiis madaxdu dowr badan kuma laha baarlamaanka yaa soo gelaya 275 xildhibaan ayaa dabcan dooran doona ugu dambeyn
xildhibaan baa ugu dambeyn dalku dooran doona. Kolley dadaalkaaguna ma yar, waan ogahay. Intay laagtay fursadda in dib lagu doorto? Well, waxaan rabaa midaan Cabdicaziis wuxuu yidhi fursadda in lagu doorto intay la eg tahay. Fursadda in la doorto ah inay aad iyo aad u badan tahay qabaa. waxaanan u qabaa sababtan u qaba waxay tahay dadka Soomaaliyeed 40 sano aan la joogay niyad sami iyo dadaal badan iyo daacadnimaan kula joogay. Waxa aan maanta sheegayo oo fursada marna 26 sano gabadha Soomaaliyeed ee baydhaba joogta ama garowa joogta ama maxaa kismaal joogta fursad uma ayna helin qofka siyaasadda ku matalay inay doorato fursad uma ayna helin. Maanta inaan gaarsiinay oo hoggaankayga hoostiis ay ku gaartay in ay qofka siyaasadda ku matalayo iyadu ay doorato gabar iyo wiil wixii uu ahaanayo oo ay soo dirsato oo halkan intuu yimaado siyaasadda qaran ee dalka la go'aaminayo iyo shuruucda qaranka loo dejinayaahi oo tala ku lahaadaahi waa wax aan isleeyahay dowladda maanta jirta ayaa suurtagelisay. Marka dadka Soomaaliyeed niyadsamadii aan ula imiday iyo dadaalkii aan ula imiday iyo wixii aan qabtay oo dowladdaydu ay qabatay anigu aan madaxda u ahay ee maanta dalka ka dhaqan galay waa middaasa midagu. Waxa intaas dheer dadka Soomaaliyeed waxaan mar kale abuuray jawi ah dhaqankii dowladnimada casriga ah in la soo celiyo oo ah in haddii xilligu dhammaado dadka loo celiyo talada oo la yidhaahdo war ma annagaad nagu ceshanaysaan mise kuwa kalaad keensanaysaan oo ayagu ay go'aan ka gaaraan. Intaasi ina kaloo badan marka la isku daro waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo aan ku daroon iraahdo hawsha socotaa ee dowlad dhisidda iyo dib u dhisiddu waa qabyo. Soomaalidu laba maahmaaho caam ay leedahay oo ah mid waa qabyo ninkeeda dhammaystira, midda kalena waa xarig cawo ninkiisaa fura. Hawsha meel dhexay noo maraysaa fursad kaloon meel kaloo inta kasii fiican ku gaadhsiin ahana la siiyaan leenahay, laakiin go'aanka shacbiga iskale inay go'aan kastoo ay gaaraanna waa ixtiraamayna. aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya madaxweynaha barnaamijka nagala qayb gasho oo dhallinyaradii Minneapolis iyo dhallinyaradii Muqdisho aad dabcan aad jawaabo iyo fiican iyo su-aalahooda kala duwan aad ka jawaabto. Waxaan idinku celinayaa magaalada Minneapolis oo Haaruun barnaamijka inoo sii wado. waa tahay waaye Cabdicaziis, aad baad umahadsantahay. Intaana u gudbin qaar ka mida fikradaha dhagaystayaasha, marka hore bal waxaan rabay inaan si guud u weydiiyo dareenkiina dadka markaad dhagaysateen su-aalaha iyo jawaabaha madaxweynaha. Ma ku qanacdeen? Marka hore su-aaluhu wuxuu ka hadlay amniga, wuxuu ka hadlay inuu musharax yahay ma uusan muujin, waxa kale uu ka hadlay in uu dadaalayo siyaasadda Al-Shabaab inaysan guul daraysan, waxa uu ka hadlay madaxweynuhu in arrinta ku saabsan amniga markay noqoto wuxuu siyaasadda ku sii taagnaanayna, laakiin wuxuu sheegay in wadamo badan ay la mid yihiin kuwa Soomaalida. Marka intaanan u gudbin guud ahaan, bal horta dareenkiinu waa sidee? Maydanla tahay madaxweyne inuu ka jawaabay mise kamuusan jawaabin? Haddii aad gacanta bal taagtaan. Okay. Wuu ka jawaabay, waaye. Bal waxaan weydiinayaa laba qof sidee u arkaan dareenkooda. Bal adi magacaaga ii sheeg iyo jawaabaha aad maqashay. Caasir Xuseen Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaana reer Muqdisho, madaxweynihii ma haye aawad. Ma fikraddaada iyo jawaabuhu bixiyay maxay kula tahay? Fikraddayda iyo jawaabaha uu bixiyey, anigu haddaan reer Muqdisho ahay aad baan u adeegsanahay. Waxaa wax weynna waa laga qabtay, dadkii ku noolaa baa nahay oo bistoolada afka looga qaban jiray weliba oo jidadka mari waayey. Maantana qof afka looga qabanayaa ma jirto, inaan ka been sheegnana ma fiicna. Way adigana magacaa fikraddaada maxay tahay jawaabaha uu madaxweynuhu bixiyey? Haaruun Macruuf magacaygu waa Ilyaas Xayuke. Horta waxaan aad ugu xumahay, waxaan ahay shaqsi ugu horreeyay oo meeshan imaada. waxaan ku imaaday inaan nasiib u helo inaan madaxweynaha su-aal weydiiyo oo su-aashaasna si toos iga jawaabo. waa ballankii oo v o a da ay nagu keentay. waana ku xumahay madaxweynihii in dad loo qoray hadleen baxeen, runtii kama filayn v o a inay dhaqankaas samaysay. madaxweynaha su-aashan weydiin lahay aan rabayna hadda weydiiyo waxay ahayd, madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu yidhi waxaan ku dhaqmaa dastuurka. dastuurka Soomaaliyeed qaybtiisa ugu dambeysa waxay ahayd siyaasad, intii ka horreysa dhallinyaro ahayd. dastuurka Soomaaliya ee hadda u qoran wuxuu qorayaa 18 gobol inuu dalka Soomaaliya lagu dhaqo. dastuurka Soomaaliya naftirkiisu wuxuu qoraa nidaamka federaalka qodobkiisa 48aad iyo 49aad, gobolkii aanan diyaar u ahayn gobolkala la midoobo inuu keligii istaagnaa karo muddo 2 sano oo dowladda hoos taagi karo. madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hiiraan 10,000 oo qofooda shalay ka banaanbaxday, kasoo horjeedo siyaasadda uu ku wado Joohar. ogaasyadoodii si bablig ay ugu hadleen
madaxweynaha indhaha uu ka xirtay, dhagahu ka xirtay, qalbiga uu ka xirtay. Soomaaliya dictatorship horey usoo aragtay. Hadafkan u yimid aan kusoo gabagabeynaa waxa waaye, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baarlamaankii dadka hiiraan ka soo jeeda villa Soomaaliya ku qaybiyey, dadkii aqoon awood uma laha, ugaasyadii iyo dadkii 1960 ilaa iyo 2012 madaxweyne noqonaya, xildhibaanada hiiraan waxaa laga dooranayaa hiiraan. Laakiin Hargeysa iyo hiiraan madaxweynaha wuxuu yiri waxaan ku qaybinaa villa Soomaaliya. Hargeysa calan kale ka taagan, hiiraan calanka buluuga ka taagan, shanta degmo madax masuurkiisii calanka buluuga suran. Waxa dadkaas aan xuquuq ugu helin inay xildhibaankooda doortaan oo asaga villa Soomaaliya ku qaybiyo, waxaan u arkaa waa musuq maasuq iyo cadaalad darro. Waaye ugu horeyn waayahay aan keenay in waddanka waqtigiisi doorasho ay ku dhici weydo, ma amni un bay ahayd arintaasi, mise waxa dhacay waxyaabo kaloo laga gaabiyay? Maya runtii ammaanku laftiisu wuxuu ku xiran yahay hay-ada amniga iyo nabad sugid ah in la dhiso oo taabogali kara oo suurtagelin kara in ammaan dhabihi dalka uu ka jiro. Waxa muuqata mandate-kii ahaa in dowladdani ay fuliso ballanqaadyadii 2012 oo hay-adahaas madaxa bannaan ee aan sheegay. Tusaale ahaan, mathalan garsoorka maanta dalka ka jira kuma salaysna dastuurkan maanta jira, kuma salaysna. Garsoorkii wuxuu ku salaysan yahay dhisnaa dastuurkii 60-kii la sameeyey ayuu weli ku salaysan yahay. Maxkamad dastuuriya oo hay-adaha isqabqabsigooda weli kala xallisa dalka looma sameynin. Dastuurkana waxaa ku qoran in 2 bilood ka yar ay arintaasi lagu sameeyay inay ahayd. Waxaa jira hay-adahii la dagaalanka musuqmaasuqa oo anti-corruption commissionkii weli howlgalkeedii ma cadda. Tii xuduudaha iyo qaabaynta xataa federaaliinta iyo federationka iyada lafteedii magac ahaan un bay jirtaa, laakiin wax shaqiyi kama socdaan. Hay-adahan markaa garsoorkii, hay-adihii dhaqaalaha, hay-adihii madaxa bannaanaa, kuwii xataa xuquuqda insaanka, kuwii dib heshiisiinta, howlahaasoo dhanka gaabiskoodiibaa wuxuu keenay in dowladdu ay gaarsiin weydo dalka halkii loogu talagalay 2016 la gaarsiiyo, oo ah in doorasho hal qof iyo hal codihay ka dhacdo. Ta labaad, baarlamaanka Soomaaliyeed laftiisa shaqooyin fara badan baa horyaallay. Isaga laftiisa kaalintiisii aaway. Baarlamaanku waa xeer dejiye, isagaa la rabay inuu xeerka doorashooyinka iyo habka doorashada u dhacaysa lagu soo sameeyo. Tii xataa ma dhicin oo gaabis weyn baa jira. Marka gaabiskani ma aha keliya ammaanka keliya ma aha, waxa muuqda dhismihii hay-adaha dawliga ah iyo institutionalizationkii inuu meesha ka baxay. Aad baad mahadsantahay.